oo ah ku saabsan een arrimaha federalismka waxa la yiraahdo waa muhiim inaan fahamno een Puntland wala socotaan waxa ahayd meeshii ugu horeysay ee Soomaaliya ee federalism laga hirgeliyay what the mother of federalism hooyadii ee aabihii federalismka Puntland way waxaad ugu faraxsanahay ajendahaas Puntland ay lahayd maanta inuu yahay reality oo Soomaaliya meel walba laga abuuray dowlad goboleed waa soo dhaweynayna si walaal ay sheegeen Jubbaland baa ugu horeysay oo mataano ahayd waxaa ku xigtay gobolada kale ee waxa la yiraahdaa Galmudug Southwest iyo Hirshabeel ajendihi anagu aan Soomaali ka lahayn oo hirgelay weeye weena markay dhiri gelinaa in gobol walba maamulkeeda sameysato daawowdo wax een isku filaato waxeeda soo saarato ku barwaaqowda meesha waa laga hadlaa hadda stadio iyo madaxweynayaal fara badan iyo ama shakhsiyo waxaan ahay dadkan rumaysnayn federalism waan ka raynaa u sheegna dadka federalism ma rabno waa xun yahay waa fiican yahay meesha maanta ma jirto federalism ku Soomaaliya maanta is dollar of the land sharciyada dalku waa federalism today istaydiya samayno ujeedadan kale ee waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo kadib aan hal meel isugu nimaado een shan madaxweyne miya wadanka jirta hal madaxweyne muxuu jiray waay horta sidaan baan sheegayaa federalism ciidda waxa weeye waxa la qaybsanayaa responsibility-ga mas'uuliyadda la qaybsanayaa haddii mas'uuliyadda la qaybsado باور كان والله قيب سنية يا we share responsibility and we share power يا مركب بدلان بغرطو يشي يغان ما ينو لكن مدحوين ولا حانا سأولي كيد ما هنا نكوك انا حسنا هنا المدحوين يا رشي يغان فربضان وصوماليا وانك قد بدونا لكن يذيك ونك شخير اما رب اما حربين اما تعلو اما تعلان is the law of the land waxaanna marka een muwanaagsan soo xuyaa anuu waxaan aaminsanahay inuu Soomaali daawo u yahay wanaagsan yahayna laakiin inuu xuyaa inuu fiican yahay wali ma baan tijaabin baa la gaaray